ururka dulmidiid qaran oo ah urur u taagan kadiidinta xadgudubyada lagu geysto shaatiga dawladda ayaa si kul u cambaareeyay amarka dawladda ee faagista qabuuraha iskool Bulusia iyaga oo ku tilmaamay in ay tahay mid xadgudub ku ah meetada xubnaha ugu sareeya ururkan ayaa luqada ugu adag uga hadlay falkan oo ay sheegeen inuu yahay mid aan u cuntameynin oo aan la xalaaleyn karin waxa ay sheegeen in dhulka Soomaaliya uu yahay mid balaaran dawladuna ay heli karto meel ama goobo kale oo ay ka dhisato xarumaha ay u baahan tahay Cabdiraxmaan Shuuriye Maxamed waa gudoomiye ku xigeenka ururka dulmidiid qaran waxa uu si weyn uga dhidhinaya qorshaha dawladda ee meedadka looga saarayo qabuuraha iskool Bulusia isagoo sheegay in muddo dheer dhulkan uu ahaa qabuuro sida uu tilmaamay waxaana u aasaasnay anaga dhibaatada jirta darteed waxaa jirta dulmi baahsan oo Soomaaliya ka socdo hab qabiilaysan ama hab maamul ama hab ganacsi nooc walbo oo dulmi ah inay kasoo horjeesano anaga u aasaasnay wallahi taasoo kaleeto waxaan ka leenaa waa masiibo sababtoo ah meeshaan qabuuraha waxay qabuuro ahaayeen ilaa iyo xilligii kacaanka oo maxamed sheekh dar wadanka xukumaayay qabuuray ahaayeen waxaa arkayna idaacadda niman oo sheekh wadaadi isku sheegaya oo dhahaya dhulka in la baneeyo waayo dadkii iska lahaa in loo celiyo dhulkan cid iska lahayd ma laha dhulkan wuxuu ahaa dhul oo qabuuraha warka oo fool xumeyn waxay ku tahay dowladda ceebay dowladda ku tahay in dadka ayagoo nool la dulmiyo markay dhintaan oo gurigoodii rasmiga ahaa ay u laabtaan inta looga daba tago oo la dulmiyo qofka markuu nool yahay wuxuu leeyahay xurmo wuxuu leeyahay karaamo uu leeyahay kan dhintana intuu noolaa xurmadii iyo karaamada uu lahaa oo kale tuna leeyahay tan waxay ku tahay dowladda xas shaqo oo maamula ceebay ku tahay Dr. Cali Hiraabe afyeenka dhaqdhaqaaqa dulmidiid qaran ayaa sheegay in dalka uu soo maray dagaalo sokeeye ayna jiraan meelo badan oo meedadka lagu aasay isagoo oo sheegay in dadka nooli ay mas'uuliyad ka saaran tahay ilaalinta dadka dhintay ee aan isdifaaci karin waxaana uu tilmaamay in hadii dawladdu ay u baahan tahay dhul dhulku uu ballaaran yahay maay lagu muujin karo waayo dalkan wuxuu soo maray dagaal sokeeye soo maray nin walba meesha ugu dhaweyd waa ku joogta reerkiisa ama waalidkiisa ama walaalkiis dowladda haday rabto inay dhul hesho dhulku waa badan yahay dhul badanaa jira maaragtay oo ka badan inta hadda maanta iskool Bulusia ka badanaa jira oo banaan inay mataqaan dhulkaas raasatay ahayd inta laga gaarayo dadkan qofka duugan ee aan hadli karin aan difaaci karin xuquuq uu leeyahay xuquuqdiisu waxay saaran tahay inay ilaaliyaan kuwa nool anagana saaran tahay xuquuqda dadka dhintay maaragta marka dowladda haddii mataqaanaa miska la fuuro leh maskiina miska la fuuro leh dadkii ayagoo nool ee xuquuq xaqooda tirtay kuwa maanta qabuuraha ku jirana waa ujeedaa maaragta marka dowladda dhul maaha waa been dhulka dowladda waa badan yahay dhulku waa weyn yahay awo dowladnimadii ma iskool Bulusia awood oo dowlad loo yahay dhulku waa badan yahay dhul badanaa jiro oo banaan oo soomaaliya anagoo dhan baa 17 million maaragta dhulku waa naga badan yahay maaragta laakiin meeshan waxaa weeye niman ganacsitaa la siiyey Malaaq Axmed Malaaq Shawri Malaaq Culu oo ka mid ah duubabka Soomaaliyeed ayaa dul istaagay muhiimadda ay leedahay in dowladdu aysan faagin qabuuraha wallahi horta arrintaas annaga aad ayaa u xumahay oo maxaa yeelay dadka dibadda joogay ee adduunyada guudkeeda joogay aada dulmi weyn lagu sameeyey haddana dad dhintay oo intaasoo shale duugan oo alxamdulilah qaarkooda 50 sano 100 sano in ka badan ay duugayeen haddana ayagana in la dulmiyo qabuurhooda loogu tago horta annaga dhibaan u aragnaa taas kuma fiicana horta dhulkaas kale dowladda ayaa sii waay dhulkan dowladda anaga awowyaalkeena iyo aabayaalkeena baxteen haddana maanta annaga ma daba taaganay dad yani waa hore dhinteen allah u wada naxariis horta naxariisi dan allah ka waraabiyo qabuurhooda in loogu tago oo baalooyin la geysto marka ni aan dib weynaan u aragnaho dadkii goobka lahay xataa arrintaas waxay samayn karaan maaha waxyaabaha ay dowladdu ku dhaqaaqayso waa anaga culays weyn aan u aragnaa ruma fiicana horta haddii xero ciidan oo badda ah leanno meesha qabuuraha ku yaala meel dad saaran tahay maaha horta inay lahay laga cabsaa fiican mufka anaga xamar waa naqaanaa oo waana ku dhalana waa dhan joogi jirna
ماشي مال بتصار معها عيد مقدمة معها ماشي مال يبغى أنت معها صار أنا الدريم لكن تنبض أنا هدي أي دكة لا يكلين أي الربان هنا مشروعي كلا كبس كان كل أنا كتبوا هنا وأرجعناه وقف كان شل أنا أبيان كنا وياك هدي دولة كم مرة صار هنا نجسوا على سوار ما أنا قبوري هي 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 تبدو كسور وريدنا مشروع بكتورة يعني لا يوم القيامة إن الله يجعل هذه الله يسمع أنا هدي تلامين تاي دقائق دول مديد قرن أي شيء إن أي جرب تاجيهن عد كست أو كدول من نظام كدولة نمذا يجو أو شيء إن أي كجو أنت هاي إن جدول يبقى أي فلان إن الحقوق وهلان دتك الصوماليات أديبان لالنا حساب تمو كوا وجو أود الشيك تقرن نمذا زكريا أحمد موسى تي في كشبة له مقدشو إنترنت بلاس وأذيك أي معاميشو كهي لكران إنترنت فايبر أه وحواريه سيهي 12 ميجا بايتس بير سكن أين لسو عدان رسيفر أي كجران إنكبادان أفر كون أو كنال يبقو لال دقيقة ده أو أه كهذا البلاجة